ciidamada dowladda Yemen ee Sacuudigu ay taageeranayaa weerar culus maanta ku qaaday garoonka diyaaradaha magaalada mucaaradku ay haystaan ee Xudeyda. Goob joogayaal ayaa sheegay in weerarka la fuliyey iyadoo ciidamada ay taageero ka helayaan duqeymo xooggan oo lala beegsaday fariisimaha xuutiyiinta ee garoonka. Toddobaadkii tegey ayaa isbahaysiga Sacuudigu uu hogaamiyo waxay bilaabeen weerar cirka ah oo ka dhan ah mucaaradka xuutiyiinta, iyagoo isku dayayay inay caydhiyaan mucaaradka oo magaalada Xudeyda maamulayay labadii sano ee lasoo dhaafay. Dekedda magaalada Xudeyda ayaa muhiim u ah dhaqaalaha dalka Yemen, waxaana laga soo dejiyaa 70% dhammaan badeecadaha yimaada dalkaasi. Sacuudiga ayaa ku eedeeyay xuutiyiinta inay dekeddaas u adeegsadaan inay kala soo degaan gantaallo, kadibna ay ku weeraraan dhulka Sacuudiga. Waa Maxamed Gumburi, Telefishinka Caalamiga Aerial TV, Ciyaari Gaabo.